magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxaa lagu soo gabagabeeyay ciyaaraha heerka koobaad ee gobolkaasi. Warkani faahfaahintiisa waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga guuleedan jire. Waxaa lagu soo gabagabeeyay garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Qaybta hore ee horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Mudug. Horyaalkaas oo loo dhigay 10 kooxood oo ah 10 kooxood ee ugu horreeya kooxaha gobolka. Ciyaartan oo ahayd ciyaartii 4-aad ayaa waxay u dambeysay in ama lagu soo gabagabeynayay saragii koowaad, iyadoo 2 asbuuc ka bacdina loo gudbi doono wareega 2aad oo bilaaban doona ama saragga 2aad ee kooxaha. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Mudug ahna isuduwaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada shaqada iyo shaqaalaha u fadhiya gobolka mudane Maxamed Muuse Salwejeri ayaa ugu horreyntii halkaas waxa uu ka jeediyay kalmado uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada si ay uga faa'iideystaan habka nabadgelyada iyo maamuus kale uu ku socdo horyaalku. Horyaalkan inuu wareegii koowaad si qurux badan loogu soo dhamaado 5-4 ciyaarood oo horyaalka qaybtii koowaad oo 10 kooxood magaalada Gaalkacyo ka dhisan ay soo ciyaareen baa galabta aan soo gabagabeynaynaa. Si qurux badan buu barnaamijkaas noogu socday. Insha allah wareegga 2aadna 2 isbuuc ka bacdi aan fasax sameynay baan bilaabaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan u mahad celinayaa ciyaartan naadiyadii, macalimiintii, garsoorkii soo gaarsiiyey halkan inuu koobkaas intaa soo socdo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu maamul ahaan waxaan u mahad celinayaa guddiga koobkan isagoo laftigiisu qayb badan ka soo qaatay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Sanad walbana wuu soconayaa haddii aan ladmo. Waxaan jecelnahay dadaalka baan sameynaynaa sanadka ku xiga inaan garoonka Gaalkacyo Cawaale Stadium oo rooga ay horyaalku Gaalkacyo nooga furmo haddii Ilaahay naftiisa nagu simo oo nolosha noo deyso. Mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Waxaa ugu dambeyntii hadalka qaatay agaasimaha guud ee hay'adda isku xirka jaaliyadaha iyo qurbajoogta Puntland mudane Xabiib Faarax oo galabta kala soo qayb galay munaasabadda xiritaanka wareega hore ee ciyaaraha horyaalka gobolka Mudug. Waxa uuna fariin adag u diray qurbajoogta reer Puntland si ay uga qayb qaataan dhismaha garoonka Cawaale oo haatan meel fiican maraya. Maadaama aan meesha ku maraya magaca qurbajoogta, aniga laftigay waxaan ahay muwaadin u dhashay gobolka Mudug, waxaan qof walba oo qurbajooga ama qof walba oo deegaankan u dhashay ama qof walba oo Soomaaliya oo garanaya micnaha uu isboortigu leeyahay, waxaan ka dalbaynaa in garoonka aad u jeedaan gudihiisa maantay dayaca ka muuqda waqti aad iyo aad u fara badan ayuu sidaan yahay. Maantana waa loo kacay, xilkasnimaa la muujiyey, dad baa hawsha iyada muxuu ahaa toolisu xilqaamay, magaalada gudaheeda ka bilaabay, xukuumadda laftigeeda hawl bay ku leedahay. Waxaa la rabaa qof walba oo qurbajooga iyo qof walba oo wanaaga iyo waxa banooni yahay garanaya oo deegaanka ka soo jeeda, dadka reer Gaalkacyoodka oo dibadaha jooga, waxaa la rabaa inay ku farxaan waxa Gaalkacyo tahay, inay bogaadiyaan muxuu ahaa Cawaale Stadium, in garoonkan loo kaco, in dhaqaale la soo diro, in wiilasha yararka iyo dhabarkiina taagan ee waddanka jooga ee ka xishooda inay tahriibaan oo halkan ehelkoodii xigtadoodii ku dhex ciyaaraya la dhiirageliyo, dhaqaale loo soo diro, lagala qayb qaato hawshan iyada. Meel fiican ayay maraysaa. Dhalinyaro idinkoo kala oo waddanka joogta oo dhibta iyo xanuunka iyo kulaylka iyo gaajada dhex jooga ayaa hawshan u kacay. Qof walba oo qurba jooga, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo raba inuu Ilaahay sadaqa ugu dhawaado, garoonka waxa la geliyay fitanna maaha, cidna laguma weerarayo. Gaalkacyo qoyigu ku yaalaa, laakiin dadka koonfurta waa ku ciyaaraana waa yimaadaan. Juhdiga iyo garaadka dhalinyarada inaga dambaysu dhisayaa, haddaa garoonka u qurxisaan oo u habaysaan, waxaa suurtagala inay taariib ku ilaawaan. Isku soo wada duuba horyaalka ka socda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu noqonayaa halka horyaal ee kaliya ee deegaanada Puntland ka hirgalay, iyadoo ay 10 kooxood ku tartamayaan qaadida ama hanashada koobka sanadka 2017-2018. Isagoo soo bilowday horyaalkani 29-kii bishii November ee sanadka 2017 ayuu haatan waxa uu galay bishiisii 4-aad. Guleed Cabdulqaadir Danjire, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo.